macawislida dagaalkaada kula jirta al-shabaabka ku sugan ciidciidka ayaa la gaarsiiyey raashiin noocyadiisa kala duwan iyo xoolo loogu tala galay in lagu dhiirigeliyo ciidankaasi wafdi ballaaran oo ka socday haweenka gobolka banaadir dhalinyarada gobolka banaadir iyo xildhibaano ayaa gaaray deegaanada afarta tuulo ee gobolka shabeellada dhexe jawaahir baarqab oo ah gudoomiyaha haweenka gobolka banaadir gudoomiyaha dhallinyarada gobolka banaadir cabdikaafi maxamuud makran iyo xildhibaan cabdiraxmaan maxamed sheekh ayaa hogaaminayay deyqda raashinka -ra -ra iyo sidoo kale xoolaha loogu talagalay ciidamada ,e deegaanka ee dagaalka kula jira al-shabaab gudoomiyaha ururka haweenka jawaahir baarqab ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisay raashinka iyo xoolaha ay gaarsiiyeen ciidamada deegaanka waxaan soo gaarnay degmadan biyocaddo waxaana u nimid ciidanka ilaa iyo ka dagaalamaayo meelaha aan aragnay ee ciidciidka iyo dhulkaas ilaa mahadaay iyo meel walbaba geesiyada ah inaan bogaadino dhiirigelino meeshaan waxa yaalla agab aad u badan uma baahna tiris uma baahna dhoolatus waxaa ku jira buskudkii aan dubayna gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir waa uga mahadcelinaya waa u jeeddaan bacdaan brtana roobkika galayaa qorigiisiagaga oa xabadanaidhariaaa aa rabaa sidookale inaan fariimo dirno kuwana aan qaadno maraa bulad qymeakala duwan aan la kulanay inaan u dirno ain hayada ugu horeysa maaraynta masiibooyinka aa dhahno hay-adu biicadaha soo gaarto walaalkay maxamuud macalin meel walba waa tagtaa meel walba waxaad geysaa meeshaan dadka khawaariita magaalooyinka lagu xoreeyey caruurahooda ku nool waxay u baahan yihiin rehabilitation dhaqan celin waxay u baahan yihiin xarumo in laga dhiso waxay u baahan yihiin caafimaad inay helaan waxay u baahan yihiin waxbarasho inay helaan waxay u baahan yihiin dowladooda inay soo gaarto loo shaqeeyo wax walbana ay helaan gudoomiyaha dhallinyarada gobolka banaadir cabdikaafi makraan ayaa sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin ciidamada dadka deegaanka ee jilbaha u dhigtay dagaalka al-shabaab sidaad arkaysaan alaabtan quruxda badan la keenay oo aan ugu tala galnay inaan ku taageerno ciidamada jiid ore ka dagaalamaya ee macwiisley iyo sidaan u dhiirigelin lahayn hadii anaanay maamulkii gobolka banaadir oo xildhibaankii hogaaminayo ka dhalinyar ahaan anagana si aa wacyigelintii iyo fariinta aanu gaarsiino madaxweynaha keyr alla siiye waxaan ognahay ilaa hadda dhuusamareeb ino dagaalkan u joogasida lagu soo afjar lahay dalkan adii oo nabad noqdo khawaarirtan laga sifeeyo waxaan ognahay fursado badan isoo baxoku aadan xagga shaqabuurka daaaladalaro kaco marka waanaga wada goanta adaaa ddomai yo eoomalied sidi aanu garab itaagilad sidiiloo sie wariirab qurbajoota oomaliyed doooodmmdo mdoood mamdo wad ujeeaintaaad baijirto intaan maalmorunaantkaafini kartaa lakinsoowaxaan rabnaa inaa hadalkii ku soo koobo in qurbi joogta iyo ganacsatada soomaaliyeed inay barnaamijkan dib u xureynta dalka ay ka qayb qaataan ay dowladooda ama shacabkooda ay ku taageeraan meelaha shabaabka laga xureeya ama qawaarigta laga xureeye iyo dowladda iyo ciidankaba inay garab istaagaan xildhibaan cabdiraxmaan maxamed sheekh ayaa dhankiisa sheegay in mar waliba ay u taagan yihiin sidii gacan ay u siin lahaayeen ciidamada macawiisleeda deegaanka inaan garab istaagno ciidanka macawisleeda deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka oo deegamada biyacadda joogo

عبدالله معالي مختار او كمي دا سراكيش سرسره اي قد <applause> ديگا تاقولين تا اي دمد ديگان كا اي حافيس كمد احوينها او لغوري جي ديغدن ايا او مهد اي لياي وفدقي سو غا ري افرت التولو اي قبل كشابي لادا دحي الهي وحانو غبريانين او اجر كودا كرديغو مارك تجنة الفردوسة تد بدانا ايغو شغان لغبان ايا او غرمان ايا كودا وعمي او وحكو نغضي ايغونا هادا دياري ايهين الهي وحان غبريان او مارك تجنة الفردوسة waxaan rabaa inaan idiin sheego hay-adda la yiraado maart sodma maxamuud macalin raashinka aan dagaalka ku galnay ninka bxiy aoddamada macawsleydu bushaar ma qaada jiri rashinkay karsadaan meeshaasaanlaga soo aadi badnee inta badan inta dagaal lagu jira qeybti ore gaa ahaan hadana sidii inoo u taaganya waarajeyna aad yo aadu noogu dadaali maasleyda ninkaas amaan badanaa u haynaa wanaag badaaaa guudahaana inta muxsiniinta waa sidoo kale waktigoo gaaban awgis waxaan rabnaa inaan ku soo gebagabanoo dhano mar labaad waa mahadsantihin gobolka banaadir gabdhaha gobolka banaadir madaalayaasha xildhibaanada kuli aadaan idinkugu mahadcelinenaa ma hilmaamin gudoomiyadhallinyarada waa raga marat shaqada loo hayo ما <applause> شاء الله هذا ما تسيني هاي قدومي مياشة كلو على جربا إني توتحرتان سيد مارت مكران وفرما كان قدومي ميا فديك كل فديك قد قدوا ميا دلني أروف فديك قدير رمرمنو وعمله تري ماي ما شاء الله جزاكم الله خيرا هذا ندكوا ما تعلينا زكريا أحمد موسى تي في كشبلة